laba ka mid ah maleeshiyadii hubeysneed ee isbaarada u tiilay inta u dhexaysa degmooyinka walloweyn iyo yaaq beriweyne ee gobolka shabeellaha hoose ayaa maanta isku dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa koonfur galbeed soomaaliya kadib howlgal ka dhacay inta u dhexaysa walloweyn iyo yaaqbariweyne ee ka tirsan gobolka shabeelaha hoose howlgalka maanta halkaasi ka dhacay waxaa hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed yuusuf maxamed yare iyo taliska boliiska degmada walloweyn ee gobolka shabeelaha hoose waxaana howlgalkaasi ujeedkiisau <laughs> ahaa in lala dagaalamo maleeshiyada hubaysan ee caadada ka dhigata in isbaarada ay dhigato deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose waxaa sidoo kale howlgalkaasi ujeedkiisa u ahaa qaabkii loo qaadi lahaa isbaarooyin badan oo ay dhibaato badan ku qabeen dadka ku dhaqan koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan dadka gobolka shabeelaha hoose waxaana koonfur galbeed ee hore usheegtay in deegaan ka tirsan koonfur galbeed soomaaliya aan la arki doonin ama aysan aqbali doonin in wax isbaaraa la dhigto horey koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay ula dagaalamaysay maleesia hubaysan oo inta badan isbaara dhigta deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose waxaana hawlgalka maanta uu kusoo aadayaa iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa koonfur galbeed soomaaliya ay muddooyinkii dambe wadeen howlgalla lagu raafayey isbaarooyin dhibaato ama xaaxda loogu keenay dadka shacabkaah ee adeegsada wadada u dhexeysa yaaqbariweyne iyo waloweyn oo ka tirsan gobolka shabeelaha hoose saraakiishii horgaamineysa howlgalka iyo wasiir kuxegeenka wasaaradda amniga koonfur galbeed oo aan la xiriirna waxa inoo sheegeen in howlgalka u ahaa mid amniga lagu xaqiijinaya islamarkaana isbaarada lagu qaadayay si isbaaroleyda halkaasi isbaarada ka dhiganaysa loogu hayaamiyo islamarkaana ayy koonfur galbeed oo la arko isbaare ka caagan waxayna saraakiishu tilmaameen in howlgalladaasi ay sii socon doonaan inta ay soo dhiibayaan maleeshiyada hartay ee isbaarada halkaasi u taalla koonfur galbeed madaxweynahooda waxay horey u ballan qaadeen in dhowaan ay isbaaro ka xoreyn doonaan deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo deegaano fara kutirisaa maleeshiya hubaysan oo isbaaro layidhaha hatan halkaasi isbaaro u taallo waxaana ay ballan qaadeen in koonfur galbeed ay kasifnaan doonto ama laga sifayn doono wax isbaaro halkaasi yaallay markaas kadibna loo soo jeesan doono hawlgalka ka dhanka kooxda al-shabaab si al-shabaab halkaasi looga ciribtiro saraakiisha oo aan la xariirina waxaa inoo tilmaamay in gordhow warbaahinta ay la hadli doonaan islamarkaana ay soo bandhigi doonaan labadaasi maleeshiya hubaysan ee gacanta lagu soo dhigay islamarkaana isku soo dhiibay waxayna sidoo kale a musuliyiintaan sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo حلقان تاجر سمام الكونفروج البي سومالي عد كستو حلقان كتر سن مليشيات كوبي سن يكوحد على الشباب اللي بطلع هالكاس كوضا وحين أباق قدرن شخص كستو أو كهولن إن إسبارو لك تدي كتر سن قبل كشباب الله هوسه وزير كحين كوزير الدعم اللي جمام الكونفروج البي محمد يوسف محمد يره أو الشباب الله اللي أيافا فهين كب حي هالقل كي ما أنت عين تقول حيس يخبر وين يولوين أو كتر سن قبل كشباب الله هوسه مملكة كونفروج أيام ودوين كي دمبو وده howlgallo lagu raafayo islamarkaana jilbaha loogu aasayo maleeshiyaad hubaysan oo isbaaro dhiganaya inta udhexaysa yaaqbari weyne iyo walloweyn oo ka tirsan gobolka shabeelaha hoose iyadoo dhowaan ay sheegeen in isbaaradaasay u taalla mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee soomaaliya waxayna dhowaan ka dalbadeen in ay ka joogaan isla markaana ay joojiyan dhibaatada halkaasi ay ku hayaan waxaana dhowaan ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ay sheegeen inaysan aqbali doonin in wax isbaara la dhigta deegaana ka tirsan maamulka konfur galbeed somaaliya guud ahaanbanasomashabel tv muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah